Soomaaliland todobaadkan guddida doorashooyinka Soomaaliland ayaa shaaciyay jadwalka doorashooyinka Soomaaliland taasoo dhacaysa 13 bisha 11aad 2024 Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa in ka yar 24 saacadood isna ku cayimay wareegto madaxweyne qabsoomidda doorashada maxay ka dhigan tahay qabsoomidda doorashooyinkani laba sano iyo dheeraad khilaaf siyaasi ah oo ka jiray Soomaaliland oo ka taagnaa dhinaca arrimaha doorashooyinka Soomaaliland waa ogol in dabayaqada sanadkan ay dhacdo doorashooyinku ururada horseed iyo hilaac maxay ka dhigan tahay diidmadoodu ururada siyaasadda ee hilaac iyo horseed ayaa diiday inay qayb ka noqdaan jadwalka uu soo saaray guddida doorashooyinka Soomaaliland haddii ururada hilaac iyo horseed ay sheegeen inay qayb ka noqonin doorashadan isla markaana sheegaan inay deegaanadooda ka dhacayn waa sumcad xumo iyo dhaawac soo gaadhay Soomaaliland doorashooyinka oo hore loogu majeertay hannaanka dimuqraadiga nabadgelyo iyo xor iyo xalaal ah diidmada ururada siyaasadda waxay saameyn ku keenaysaa inay qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliland gobollada Awdal iyo Hawd inaanay ka dhicin doorashooyinka Soomaaliland waana halis weyn marka la eego saameynta deegaanadaasi iyo qabsoomidda doorashooyinkan waxaa hadaba loo diray beesha caalamka saaxiibada Soomaaliland ka taageera dimuqraadiyadda ee caalamiga ayaa fariin loo diray waxaana lagu sheegay waxaan uga digaynaa shacabka Soomaaliland iyo beesha caalamka inay qayb ka qaadan doorashada lagu majaxaabidayo dimuqraadiyadda iyo sharciyadda dalka sidaas ayaa lagu yiri war saxaafadeed uu soo saaray urur siyaasadeed ka horseed maxaa hadda xisbiyada mucaaradka lagu eedeeyey ururada qaar ka mid ah ayaa xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ku eedeeyey inaan dalka ka dhici karin doorasho aan la isla ogoleyn mid mooyaane maxaa horyaalla xukuumadda Soomaaliland in xal laga gaadho inta ka horeysa bisha Juun waa muhiim tani waana culays kale oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hortaala maaraynteedu waana caqabad xilligan ku ah xukuumadda Muuse Biixi haddii deegaanada ka mid ah caasimadda iyo gobolka Hawd iyo Awdal aanay ka qabsoomin doorashooyinka Soomaaliland sanadkan waxay noqonaysaa caqabad kale oo hortaala xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hore lagu dhaliilayay inay dayacday isla markaana faraha ka saartay gobolka Sool qabsoomidda doorashada maxay uga dhigantay xisbiyada mucaaradka laba sano iyo dheeraad oo xukuumadda Soomaaliland ku dhaliilayeen xisbiyada mucaaradka Soomaaliland inay doorasho ay helaan jadwalaysan waa mid u soo dhaweeyaysa rajo ay naawilayeen muddo